dhammaan waa salaamintiina. Culimada diinta, odayaasha, dhalinyarada, xoogsatada iyo ciidanka amniga la isku haya, aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Waxaan aad ugu faraxsanaa barnaamij noocan oo kale inaan maanta ka qayb galo. Aad buu noo qiiro geliyey. Waa maaragtay hawl loo baahnaa. Bulshada meesha ugu jilicsan tahay waa dhallaanka iyo hooyada. Marka inaan xoog isugu geyno, caqliga isugu geyno, aan awooddeena isugu geyno waa wax la mudan yahay. Waxaan rabaa inaan mahad qaas u celiyo gabdhaha midnimo degmadan Balaxa iyo gobolkan guud kasoo jeedo. Waxaa u istaagay in ay maaragtay hooyooyinkeen ay badbaadiyaan dhallaankeen. Waxaan baraarujinayaa insha allahu tacaala in dadaalo noocaan oo kale fariinta waa iska cadda. Marka fariinta waxaa weeye wixii annaga aynu ka doonayn annagaa qabsanay. Baahidana intaa waa ka badan tahay. Fariinta saas waaye. Insha allahu tacaala danna waa ku gacansiinaynaa oo cid kasta ula gelinaa insha allahu tacaala. Annagana waa isku dayi doonaa inaan mashruucyo noocaan oo kale ah ka maamul ahaan mustaqbalka aan hirgelino insha allahu tacaala. Aad baan kugu hambalyeynaa dhammaantiin. Mashruucaan waa noo furayaan. Allah'a emanet olun.